dhalinyarada odayaasha dhammaan odayaasha dhaqanka dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay madashaan aragtid wadaaga ah ee looga hadlayo ka hortagga dhaqan xumada ila dagaalanka muqaadaraadka. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, iskuguma imaanin iskuguma imaadinkeenu ma ahan maanta wax ugu sheeg aanba ku hog tusaaleen inaan idinku soo gudbiyo aqoon idinka maqan amaba inaadan la soconin wacyiga ka jira dalkeena ee ah dhibaatada iyo dib u dhaca baahsan ee bulshadeena uu ku hayo maandooriyaha. Idinkoo ah inay garaadka xulka uu ahaa dalka haddii noqon lahayd mid aqoon iyo mid diin intaba. Sidaan wada ognahay, waxaa ka jira dalkeena dhibaatooyin badan oo ku hayo maandooriyaha dhan waliba oo kaabayaasha bulshada ka mid ah. Maandooriyaha ayaa isugu jira kuwa ka yimaada dalka dibaddiisa iyo kuwa lagu farsameeyo gudaha dalka. Tusaale ahaan, dalka dibaddiisa waxaa noogu yimaada waxaa dhahaya khamriga iyo kaniiniyada la isku daroogayo ee lagu gado farmashiyaasha oo Trump doorayo ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah taabuuga oo fara badan ku haya bulshadeena dhalinyarada, siiba dhalinyaradeena waxbarata jaamacadaha iyo iskuulada dhigta. Wuxuu kaloo taabuuga dhibaato ku haya dhalinyarada haweenka u badan oo maanta meel walba dharkiisiin ku isticmaala. Sida muuqata, waa markii koowaad ee shirka noocan ah ee aragti wadaaga ah kuna saabsan maandooriyaha iyo waxyeeladiisa eena soo qabanqaabay culimmada Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka oo ka dhaco magaalada Muqdisho. Sidoo kale, muhaadaha ka gaartay waxaa markii ugu horreysay burburkii dowladdii dhexe kadib uu taliyaha booliiska Soomaaliyeed sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar uu magacaabay yunitkan ka shaqeeya amba dabagala muqaadaraadka. Haddaba, muddadii yareed oo aan joognay xafiiska waxaa inoo suurto gashay inaan fulino howlgallo aan ku burburinayno xarumo waaweyn oo lagu daabuli jiray gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah degmooyinka dalka. Waxaan burburinay sidoo kale beero waaweyn oo xashiish ah oo ugu dambeysay howlgal aan ka fulinay degmada Wadajir, xaafadda Muwaaxa Shanaad, guri ku yaala oo lagu farsameynayay calaqa iyo xashiishka iyo maandooriyaha. Maandooriyaha aan burburinay waxaa ka mid ah 6 fuusto oo calaqa buuxda iyo 24 jiirigaan oo ka buuxaan calaq karsan oo markaas loo diyaarinayay in loo qaybiyo bulshada loo dhibaateeyo. Sidoo kale, meeshaas waxaan kala kulannay beer 500 oo geed ah. Magaalada Muqdisho waxaa waaye waawayaaban, waxaan umaleynayay beeraha inay magaalada ka baxsan yihiin, laakiin markaan arkay beer weyn oo xashiisha oo 500 oo geed ah, marka waxaan arkay dhibaatada baahsan oo ku haya wadankeena maandooriyuhu. Intaas waxaa dheereed, sidaa wada ogtihiin, ganacsiga maandooriyuhu waa mid aad iyo aad u saameeyay bulshada. Meel walba aad tagto, amba laamiga, sandaqad waliba, suuqa, hoteelada, meelahoo dhan waxaa lagu gadaa maandooriyo oo aan cadar lahayn. Dadka maandooriyaha gadaayana waa kuwo hubaysan oo u diyaar garoobay inay isdifaacaan amba ay ka hortagaan la dagaalaan yunitkan anaga aan hogaaminay. Tala soo jeedin, maadaama aanu nahay wadan muslima oo mamnuuc naga tahay isticmaalka maandooriyaha, waa in aan iska kaashanaa la dagaalanka daroogada si aan u ilaalino amnigeena iyo bulshadeena. Waa in la helaa goobo xarumo waaweyn oo dhalinyarada dhibaatada ku dilootay balwadaan maandooriyaha loogu sameeyo barnaamijyo wacyigelin ah, isla markaasna lagu baro farsamooyin ay ku shaqeysaan si bulshada aysan mar kale ugu dhibin daroogadaas. Si loo dabargooyo maandooriyaha wadanka, waa in hay-adaha dowliga, culimmada Soomaaliyeed, bulshada rayidka, dhammaan dhalinyarada ay iskugu yimaadaan kulamo noocan oo kale ah. Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seraar. Iskusi ayaanu hadalaa, iskusina waanu libisanaa, isku midna waanu nahay. Anugusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu
ما هو استعماله سمتيل أنا قوي بدل ما سمتيل كهاد الكره بل سيسوق سدا نصمين كرايا ورما هي رمية ورنتي أفر اللي بعدين كيس عدد وحن كهاد لا لبكون إيشان بقول أوشيلن هو بلاش بشي أورلنا وحن كهاد لا شن دولار أو كليئة عادي ما هو محل مرور يقول شيء قوي دي فكر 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 هذل أو هدالين مالن توردن كو هادل لبا كوني شن بغلوشين كسو ماري لانا اما با بشوردن كو هادل شن دولارو كليا سامتل شركة دادوينها